بسم الله الرحمن الرحيم. maanta oo ay taariikhdu tahay 17kii bishii Maarso sanadka 2018 waxaa kulan aan caadi ahayn isugu yimi guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare. kulankaas oo ku saabsanaa xaaladda ka soo cusboonaatay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. golaha aqalka sare wuxuu gudoonsaday inuu ka qayb qaato xal u raadinta khilaafkaas. sidaa daraadeed shirka guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu go'aansaday arrimaha soo socda. guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha dawladda in la ilaaliyo xasiloonida deganaanta dalka, gaar ahaan arrimaha ka soo cusboonaaday golaha shacabka. guddiga joogtada ah golaha aqalka sare wuxuu ugu baaqayaa guddiga joogtada ah dhammaan xubnaha golaha shacabka wuxuu ka codsanayaa in ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida golaha iyo in wixii khilaaf ah ee ka dhex jira xubnaha golaha shacabka lagu xalliyo si waafaqsan dastuurka iyo xeer-hoosaadka golaha shacabka. guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu gudoonsaday isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku qeexan qodobka 61 farqadiisa koowaad inuu magacaabo guddi ka qayb qaata xallinta khilaafka soo kala dhex galay golaha shacabka. guddigaasi waxay kala yihiin senator cabdi xaashi cabdulaahi gudoomiye, senator mawlid xuseen guhaad xubin, senator samsam ibraahim cali xubin, senator cabdi xasan cawaale qaybdiid xubin, senator maxamuud axmed maxamuud mashruuc xubin, senator maxamed amiin sheekh cusmaan xubin, senator muxyidiin sheekh cali jaamac xubin. qodobka afraad, guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada uu khilaafku ka dhaxayo in ay gacan buuxda ku siiyaan guddiga la magacaabay ee golaha aqalka sare sidii xaaladda ka taagan golaha shacabka loogu soo celin lahaa xasiloonidii iyo deganaanshihii uu ku sugnaa golaha shacabku in khilaafka ka hor. waa mahadsantihiin. ogeysiis ma doonaysaa inaad ku becgeysato alaabtaada suuqa caalamiga iibka.com oo ah suuq casriya oo la sanqaadaya suuqyada caalamiga ee dunida oo laga hirgeliyey Soomaaliya markii ugu horeysay. ku soo bandhiga alaabtaada ama ku becgeyso iyadoo suuqan aad ka heli kartaan alaabooyinka raqiiska ah ee xaraashka sida dawada bidaarta, dawada cayilka, web designing, mobile, laptop, alaab guri, cashback, lacag soo celinta iyo guryo ijaara. sidoo kale dadka xubnaha joogtada ka ahi suuqan waxay heli karaan mar waliba fursad tijaabo nasiibkaaga ahi waad ku guulaysan karto laptop, mobile. dhammaan waxyaabahaas aanu soo sheegnay iyo kuwa badan waxaad ugu hagaagi kartaa adigoo booqda bogga internetka ee suuqa iibka oo ah iibka.com.